kusoo dhawaada warka subaxnimo calaamsida mediga fadlan haddii aan ugu cunsabtaa subscribe saar gombeelka furudda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada ah khudubo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo sababtiisa soomaaliya dagaal sokeeye u aadaysa madaxweyne farmaajo ayaa wada abaabulkii u dambeeyey kaasoo ah in soomaaliya gasho dagaal sokeeye maadaama uu wajahayo walwal kaga imaanaya mucaaradka dowladda oo muujinaya diyaargarow aad u sarraysa taasoo ay u kala janqaadayaan qorsho walba oo ka yimaada dhinacyada dowladda haddii ahaan lahayd dagaal ama doorasho xor iyo xalaal ahay madaxweyne farmaajo oo maalmo fara ku tiris ahi u harsan tahay muddo xileedkiisa ayaa godob fal ka galay siyaasiyiinta mucaaradka asagoo adeegsanaya awoodda ciidamada qalabka sida iyo hantida shacabka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo taliskiisa sirdoonka ayaa hadda ku guda jira in beesha habargidir u adeegsadaan in ay ku kala dhantaalaan midnimada hawiye iyadoo uga gal leeyihiin lafgeel ayaga laysku jibiyaa shalay ayay ahayd markii amar ka soo baxay milkiilaha dowladda ahna agaasimaha sirdoonka soomaaliya ahna wakiilka dowladda qatar ee soomaaliya mudane fahad yaasin amarkaasoo ahaa in la iska hor keeno beelaha hawiye isagoo adeegsaday madaxweyne qoorqoor ayaa soo abaabulay odayaal ku abtirsada beelaha habargidir ayagoo ku andacoonaya in markii kursiga hawiye lagu fadhiisiyo beesha sacad ee hawiyaha kale mucaarad iyo dumis kala hor yimaadeen su'aasha loo baahan yahay in ay isweydiiyaan ummadda soomaaliyeed ayaa ah dowladda madaxweyne farmaajo ma waxaa lagu haystaa muddo xileedkeeda mise inay qabato doorasho xor iyo xalaal ahay mucaaradadii 2016-kii maxay kaga duwan yihiin 2020-ka sooma muuqata in la doonayo waxgaradka beesha habargidir in loo adeegsado muddo kordhin loo samaynayo madaxweyne farmaajo xaqiiqdii amarka ka soo baxay fahad yaasiin waxaa beeni kara beelaha hawiye oo haddii midnimadooda adkaystaan kana feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan kooxda ku hoos nool gacanta milkiilaha dowladda fahad yaasiin soomaaliya waxay halis ugu jirtaa gacanta madaxweyne farmaajo inay ku burburto maadaama uusan ogolayn sinaan iyo cadaalad loo maro hannaanka loo marayo doorashada sidoo kale waxaa iyana meesha ku jirta madaxweyne farmaajo ayaa haminaya muddo kordhin ka dhalata isjiijiidka dhex mara dowladda soomaaliya ee mucaaradka xilka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo kursigiisa ayuu ka jecel yahay soomaaliya oo idil hadday isdagaasho dhinaca kale wasiir xundubey siyaasiyiinta xildoonka ahi waa inay amniga ilaaliyaan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay guud xaqiijinayso amniga dalka maadaama la galayo wakhti adag oo doorasho ahi waxa uu sheegay in sugidda amniga keliya aan qoray loo adeegsan doonin sidoo kale ay wacyigelin ku maarayn doonaan waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga wasiirka oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday muqdisho ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa hadda doonaya ay jecel yihiin in qof walba wakhtiga uu joogo amniga u hoggaansanaado sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxa ay galayaan doorashooyin annaga amniga ayaa naga quseeya waxaana ognahay mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa doonaya intaba waxa ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo maalintii ay joogaan jeclaay inay wax walba isku toosnaadaan walaalahooda hadda jooga ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaasi ayay mas-uuliyiinta hadda jooga u jecel yihiin ayuu yidhi wasiir xundubey sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in amniga uusan lahayn mucaarad iyo muxaafid waxaana uu ugu baaqay mas-uul kasta ee dalka jooga ama xildoon ahay inay amniga wada ilaaliyaan hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ay ku shirsan yihiin muqdisho iyaga oo ka soo horjeeda guddiga doorashooyinka oo ay xukuumadda soomaaliya magacowday dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo dhagax dhiga mashaariic laga fulinayo magaalada baydhabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xaafadda barwaaqo ee magaalada baydhabo ayaa sheegay in xukuumaddiisa xoogga saarayso dhismaha kaabayaasha adeegyada bulshada saddexda mashruuc ee ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay xaafadda barwaaqo ayaa kala ah dhismaha macadka daraasaadka islaamka xarunta xanaanada caruurta iyo isbitaal si deegaanka u noqdo mid laga helayo dhammaan adeegyada aasaasiga ahi xog xasaasiya shirka wadatashiga midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya 2020-2020 oo weli ka socday magaalada muqdisho maanta ayaa maalinta berita ahi u dhacay
shirkan ayaa maanta soo gabagabeeyay kulankii gaarka ahaa ee u dhexeeyay musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xaanshi Cabdullaahi oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi sidoo kale shirka wada tashiga midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2020ka oo weli ka socda Muqdisho ayaa la filayaa in berita la soo gabagabeeyay waxaana sidoo kale ku soo biiray qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhankooda talooyin ku biiriya musharaxiinta shirsan iyagoona muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin in talada madasha musharaxiinta lagu soo biiriyo doorka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dhalinyarada ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed ay door muhiim ah ku leeyihiin talada dalka isagoo tilmaamay in xilligani kala guurka ahi aan dhalinyarada looga maarmin talooyinka wax lagu sixi karo ee dalka federaalka Soomaaliya ayuu yiri si kastaba ha ahaatee waxa isugu tagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa ugu dambeeyay oo shirka maanta ku soo biiray dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho isla markaasina shirkaasi qayb ka noqday xalay waxa ku soo biiray culimada sidoo kale bulshada rayidka ahi si kastaba ha ahaatee xildhibaanadii sida weyn u taageersanaa madaxweyne farmaajo ee gobollada waqooyi ayaa ku soo biiray shirkan sida fawsiyo iyo maareeye dhinaca kale xiisad ka dhalatay tegista madaxweyne Cali Guud Laabe magaalada Baldweyne oo iminka la xaliyay maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay xalinta xiisad beryahan dambe ka taagneyd gudaha magaalada Baldweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo ka dhalatay tegista safar uu magaaladaasi dhowaan ku gaarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeegte Cismaan iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Colaad Cabdullaahi Darabey ayaa booqasho ku tagay deegaanka Ceelgaal oo ku yaala duleedka Baladweyne halkaas oo ay isugu aruursanayeen maleeshiyaad iyo saraakiil hore oo ka soo horjeeday sida loo wajahay dhismaha maamulka Hirshabeelle isla markaasina maleeshiyaadkaasi wacad ku mareen in madaxweynaha Hirshabeelle uun marnaba imaan karin Baladweyne labada dhinac oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay sidii meesha looga saari lahaa xiisadda isla markaasina looga shaqayn lahaa horumarinta Hirshabeelle saraakiisha gadoodka waday ee kulanka ka qaybgalayay ayaa waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo jeneraal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa musharaxiintii ka hartay tartanka doorashadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Jowhar kadib markii uu arkay in Cali Guud Laabe oo keligiis isha sharaxay isla markaasina cid la tartamaysa aysan jirin ay Fahad Yaasiin iyo farmaajo halkaasi geysteen ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay labada dhinac isku afgarteen in laga wada shaqeeyo nabadda wada hadallana lagu dhameeyo arrintaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha iyo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulka ka waday ceelgaal lagu soo celiyay Baladweyne halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa in gobolka Hiiraan uu gaaro madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laabe waxaana kaga sii horreeyay ku-xigeenkiisa dabageed dhinaca kale madaxweyne qorqor oo laba arin u ballan qaaday musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo labadii bari la soo dhaafay xaaladda ku xumeed ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota 2020ka kulanka oo ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay qorqor isla markaasina ay qayb ka ahayd casho sharaf uu madaxweynaha Galmudug u sameeyay musharaxiinta ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdigariin Xuseen Guuleed hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ahi ee lagu jiro sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashada siiba muranka ka taagan dhismaha guddida doorashooyinka dalka qorqor oo madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday musharaxiinta laba qodob oo kale ah kow inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu xalinayo dooda ka taagan guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kow inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu xalinayo doodaha ka taagan guddida doorashooyinka qaranka laba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu waan waan ka dhex bilaabi doono musharaxiinta iyo madaxda dowladda dhexe waa kulankii labaad ee ay yeeshaan labada dhinac waxaana dhammaan looga wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada ay muujinayaan musharaxiinta mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh iyo shirar u dhexeeya hogaamiyayaasha mucaaradka dalka kuwooda ugu awoodda badan